kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee xaaladda cakiran ee dalka Ethiopia si gooni ah waxaynu u eegi doonaa dawladda Ethiopia ciidankeeda huwantaha oo la wareegay goobo horle kuwaasi oo markii hore ay gacanta ku haysay kooxda TPLF kadib markii TPLF ay sheegtay in ay ka baxayso gobollada axmaarada iyo weliba canfarta Maraykankuna war degdeg ah ayuu ka soo saaray go'aanka ay qaadatay kooxda TPLF iyo weliba hoggaamiyashooda muxuu yahay warka uu soo saaray Maraykanka sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Eritrea oo ka walaacsan TPLF in sidaasi looga haro kuna baaqaysa in hubka dhigis lagu sameeyo sida ay sheegteena maadaama ay khatar ku yihiin Ethiopia iyo weliba gobolkaba wararkii ugu dambeeyay ee xaaladaha dalka Ethiopia iyo qodobkan ku eeg doonaadu ee baha wadar ogolaado gurada elifle oo soo indhindhayay ayaa dhinacyaga bidix fadhiyay isaga ayaa bal wax ka weydiin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee halka uu wax maray kadib baaqii ka soo baxay kooxda TPLF ee xabad joojinta halka dhinacaha ay ku baaqeen aad baan maasantahay saaxiibka ilka case daawadayaasheenna waan salaamayaa meel kasta ee caalamka ka joogaan salaan kadib mashaqa ka taagan iyo kala carar iyo kabtay maaragtay iyo maxaan ku idhahdaa nin walba oo wajahadiisa u jahaystay waqooyiga Ethiopia iyo raggii dhufeyska ku jiray kabtay maaragtaa ka dhacday kuwii ku daba jirayna iyo na nin walba ninbuu ku daba faylayo de haddii qolo jahe walba ay u carartay iyagana waa looga daba carari marka waqooyiga Ethiopia iyo furimihii dagaalka ee deegaanka amhaarada ee aynu ka waramaynay bilooyinkii ugu dambeeyay xaalku sidii hore uu ka duwan yahay dawladdu waxay hadda sheegaysaa inay deegaamo hor leh ay ka qabsatay ciidamada TPLF ee si baxsadka ah shalay waxaynu ogeyn in xoogaga TPLF ay ku dhawaaqeen in ay ka baxayaan deegaanka amhaarada iyo sidoo kale kan canfartaba meelaha ay kaga sugnaayeen isla markaasina isku aruursan doonaan xuduudda deegaankooda Tigreega ee kan canfarta iyo kan amhaarada oo meelaha xuduudda ka wadaagaan ma kala cadda dhanka amhaarada muran baa ka taagan xuduuddooda marka ma deegaamadii maxaa ku jiraa lagu muransanaa iyay ku yar dhex dagaalami doonaan walow calaamado ugu muhiimsanayd ba hadda ay ka baxeen laakiin deegaamo kale ay weli kaga sugan yihiin mise waxay tagi doonaan xuduuddoodii ay amhaarada u aqoonsanayd midna amhaarada aqoonsan midna iyaga ay soo aqoonsan marka calaamado oo laakiin ay xarunta ugu weynaydba oo meesha lagu muransanaa iyo xudunta oo dhul buuraley ah oo beerley oo qani ah way ka baxeen oo ciidamada dowladda hadda qabsaday marka waxay u muuqataa nimanku inay horta yar tabar dhigeen oo aysan hadda muuqanin awood ay ku hor istaagaan dowladda xabad joojinta shalay ku dhawaaqayeen shalay baan sheegay oo waa un gabasho ama waxaa jira qorshadaha gadaashiisa ahoo la rabo in lagu badbaadiyo iyaga oo haddii ay deegaankooda kaliya ku ekaadaan xabad joojinta ay ku dhawaaqaan marmarsii ay u heli karaan cid kale oo si toosa u soo faragelisa sida Abiy Axmed markuu deegaankoodii ka soo baxay ilaa iyo aad sababo agteeda la soo waday ay marmarsiiye u heleen qoladii taageeraysay dowladdiisa si bareerana ay u taageereen marka si guud goobihii furmihii dagaalka la isku hayay ka farxanayaan kooxda TPLF deegaanka calaamado ugu dambeeyay waa laga qabsaday waxa kaloo jira khasaare la xadale oo ka muuqanaya meelaha lagu dagaalamay iyo meelahan kooxda TPLF laga saaray si bareera iyo meelaha qaarkood u burburiyeen oo airboodadii bay burburiyeen oo kaabayaashii dhaqaalaha burburiyeen oo suuqyadii bay bililiqaysteen oo isbitaaladii bay sareeraha xitaa ka bililiqaysteen meel maysa geynin isbitaal kortiisay daadiyeen sareeri jiirku sheegayay marka may burburiyaan sareeraha mise intay soo bixiyeen banaanka dheema ka tahay dee bir bay horta ku noqotay wuxuu waa biro sareeraha Ethiopia lagaga saaxdo bir bay ku noqotay intay ka gaareen way jajabiyeen intii kalena way qalqalloociyeen intii kalena banaanka soo dhigeen si fiican isbitaalada xitaa way ka badbaadi waayeen hadda waxay warbaahintu aad u wadaa buundooyin muhiima oo deegaanka amhaarada ku yaalay oo hadiiba ay xitaa dhacday inay dowladdu marka la soo jabtay ay soo mari lahaayeen iyaga faa'iido u noqon lahayd iyay dhulka ku dareen oo ay burburiyeen way burburiyeen ha yay dan u tahay marka waxa weeye hadiiba ayaga ay burburinayaan buundooyinkii wadanka isku xirayay oo muhiim u ahaa kaabayaashii dhaqaalaha
ما دولت دجال كل شيء لا مسوي يجا نفس كذا دجال كل شيء يجا هذا واحد مدانين اللي في العاري هين دولت بركة تكره يكسب بحيس بوندوي كواشرت صوبت كواشرت بحاي حيت يعني لسه دوا عارف يعني كده وإيمان هذا وأنا في العاري صوبت كواشرت يا بوندوي كحلقية وأنا أقوم مهم سنتها أنا عن قرمت كتاس وصنوطة إيمانين أنا ما كان عن تاس لو قطب إيمانين وأعتقد كذي يهوب كي دولت ويكو عارف إنك استوى بالي رسالة شنبيرت ونو دولة سو للاي عاوي اي دولة هاي عاوي سو اي ميال والبا تقاين سو ميالا كلابا او دافتي هادانا تكنيك هذا يهوبك علوس اي دولة ودو اما والواليسو يي اسلي يهين بالغاية عبا حالوغو كلا حاكيو مارك بوندويكا والا بربرية اسبتالادي والا بربرية ايربودة دي للا بيلو حاكا ايربود كيدي واد مودي قلقلين قلقو قلقش سيدا الله قلق محي لدع نيو حتى مقبل هذا ينتهي الاسم هذا بقى بس يان أي محاكو يروح لها يصير حكاية تجار وحنا قلنا ها ونقولي قبته بين قلنا هاي يعطي الرسمي أو يعطي الرسمي هذا ماذا في على العمل ماي مراياته إيو يكراست إيو على عبت اسماء ركتي يبربرين يكمبيوتر هذه حتى مشين كراه إسكان كهاي بورسوني كلا نحمل سنتري عميد يار إسكان هاي ومرك ورا ماشي ربطوا ينكموا المرملين لكن أنت عساوي نو ولا بقى وحوهيد يا وحوهيه ويكبر بريان مرك نمان كاني مالها يكتها جان ديقام هذا يكبر حيان إن دب انتها كبضان كجيستان وعلى غفل أيام مالها يعطي كسوا بحيان لباتوني كاسي كجيستان نين بوامر كيسي إياقو نمينا باللعبينه إياقا والوغوه الرئي دولدو مركي اي كسوا بحيس قبل كتغريقا إرباضي أرنب إياقو نبر بريان أو بوندوين اي تشارين باترت oo ay dib u farsameeyeen TV alaabta sameysteen marka balaam xarada ma soo geeyna inay dhowrto duayaguna ku sameysteen aad u maasan tahay baa tahay mareekanka kulli inoo socdo oo gaanka TV alaab ka hadlay aanu imaan Eritrea Eritrea waxay ka walaacsan tahay oo ay walaac iyo cabsi iyo walbahaar ay ka muujinaysaa TV alaab oo si nabad ah deegaankooda ugu soo laabta iyaga oo hubkoodi wata oo hoggaankoodi uu nool yahay ciidankoodi uu joogo oo wada hadal lala galo oo sidii u sii jooga maxay tahay sababta Eritrea ay uga walaacsan tahay TPLF oo wada hadal lala galo sii joogta Eritrea horta waxa ugu badan ayaa waa walaac waa walbahaar waa la loobahay waxay isleeyeen nimankii intii oo ay xadkooda soo xidhaan oo dawladdu dhaxal heshiyeen oo dawladdu dhaxana dawlad wadaaga la sameysto oo Abiy Ahmed iyo amxaaradiisi la siro oo marka kadib naayir kursiga si nabad ugu soo laabtaan unba iyaga idin soo weerar idinka idin soo weerari doonaan bisil ha waxa kale oo jirta arin ay aad warbaahintu u lafa gureyso oo ah in uu jiraba qorsho lagu amray TPLF inay ka soo baxdo deegaamadan ay fadhuusha u tagtay maadaama aad sawo soo qabsan way markaa waxa ay qorshuhu in aad sawaba lagu qabsado oo nimanka daba taagan ay ku qabtaan ki markuu socon waayay ee nimankii ay tabartood meel la xashay halkii kaga go'ay waxa la yiri qorsho kale yaa hada miiska saaran oo ah in iyagana la badbaadiyo dawlad wadaagana la dhiso marka kadibna dawladdaas iyo iyagu ay Abi Ahmed iyo iyagu dawladda ay soo dhistaan ay Ethiopia isku sii hayso oo iyagu waxay ku gorgortami karaan lagu badbaadiyay hadii ay gobolladan amxaarada iyo canfarta ku sugnadaan waxay noqonayaan dad isbalaariyay oo wax kale u socda maxaan ku jiraahday qorshayaal kale oo degsanaana in aad sababo la tagay kaliya ay ku fuleeyeen laakiin inta meesha dhaxal la taagan yahay ma aysan hirgelin marka waxaa lagu khasbanaaday in la yiraahdo bal xuduudini ku soo laabta dawladana aan wada hadal la idin fur hadii dawladdu ay soo socoto marka kadib aan ilaahna isirsifeyn tigray ah mar laba socota dagaalka toos baan u soo gal lahaa dadka waxa sheegaysan waa run ha waxa sheegaysan waa run oo nimankan ina badbaadina rabna hadda wax inta yar ka hadhay marka qorshahaas leftirkiisa Eritrea dareensan tahay gabadha u fadhida ergiga gaarka ah ee Eritrea u fadhiya qaramada midoobay oo lagu magacaabo Safiya Tasmo Maryam waxay leedahay TPLF waxay deegaanka Tigray ka dhigtay xarum ciidan iyo meel ciidamada lagu tababaro waana runteedu hadda ilmaha yar ee saqiirka ee Tigray waa askari iyo wayelkoodi waa wada askari marka waxay leedahay waxay noqotay xarum ciidan oo dadka lagu tababaro oo lagu ababiyo oo ubadkii iyo odayaashii iyo bulshadii qaybaheedii kala duwanayd oo dhan xari ciidan baa lagu wada gureyba waa wada ciidanba iyada lagu xamin jiray Eritrea waxay leedahay marka gabadhan Safiya uma ogolaan doono gobolka Tigreegu inay gabaad nabdoon ay u noqdaan oo ay ku noolaadaan TPLF erayana laga dhadhansan karaa jumladana laga dhadhansan karaa walaaca
iyo waxa ay ka hadlayso warbaahintu ee ah in la rabay in meeshan ay u noqoto gabaad nabdoon oo TPLF hadii lagaga hadho xuduuda awooda deegaankeedii ay haysato dawladda dhaxan la gorgortanto dawladna la dhisto deegaankoodina wali sidoodii u yahay markastay soo laba kacleyn karaan markastay wax istaba marin kara waa qaaimin marka nimankan lama aamini karo oo nimankan eritreyan way isfahmayaan waa laba qaaim tuugadu iyaga iska ka yaqaan marka way isfahansan yihiin si fiican ba ciyaartay isu fahansan yihiin gabadhan waxay leedahay marka uma ogolaan karo gobolka Tigreego inuu gabaad nabdoon looga dhigo TPLF oo ay ukumaha dhigato TPLF waxay haddii ay sidaa ugu nabadgasho gobolkeeda Tigreega isla markaasina ay deegaankeeda haysato marka ugu dambeysa horta Itoobiya way weerari waxaa ku xigi doona anaga miiska saaran marka walaacoodo oo dhan waa nimanka nima yahu yaan laga hadhin waxay ku soo gabagabaysay hubkaa laga dhigo nin sanad marka Eritrea iyo isku walaac iyo isku cabsi waxa ahaa xumaar ha waxaan maqli jiray gaaliya dabeerad labada deriskooda waa cunaan labadooduba deris marka la fiiriyo axmaarana deris bay leeyihiin Tigreega oo cabsi farban bay ka qabaan hadii nabad waxaan lagu xalay inaysan weynood isdeen doonin ilaa qiyaamaha oo nabadda saddex mar doonin oo colaad joogtaha horeyna de waa colaad joogta ma u dhaxaysa nimanka haddana wali cabsi bay qabaan hadda waliba Tigreega deentii la dalal dagaalay waxyaabo ay sheeganayaan dagaal sanad wax socda Tigreena TB muxuu nimanka ahaa Eritrean kan ayagana sidoo kale iyagana maadaama dagaalka ay qayb ka ahaayeen walaac waxay qabaan nimanka maadaama ay daris yihiin inaysan marraba ka nabadgeli doonin marka axmaaro iyo Eritrean baa ugu walbahaar badan intii beelaf ay noqon meesha ku joogay dakarada ay galeen bay ogihiin mid kale Soomaalidu waxay tiraahdaa xayirin cunay calooshu gacil qabaa waxay sameeyeen bay ogihiin hadii lagu soo laabto oo tabar loo helana in bartooda loogu tagi bay ogihiin marka walaacoodu waa mid dhabaha miiska saaran Eritrean hadalkeeda waxay ku soo gabagabeysay nimanka ayaan sidaa lagaga hadhin hadii tal iyo qaraabo la yahay hubka ha laga dhigo deegaankooda ha looga daba tago cagta ha la soo baabiyo macnaha ama hal baabi ama hubka laga dhigo oo niman macnaha nin hubkii laga shimbir aan garbaabo lahayn laga dhigo nin hubkii laga dhigo waa in la baabiyay aad iyo marka ma garanayo sida ay ku soo roobi doonto niman sanad iyo saddex bilood dagaalay macquul ama moogta maya agaa kibdu marka Mareyka waa inuu aadno marka oo isaga dee lagu xamanayayba in TPLF uu taageero anagu dama xaqiijin karaa laakiin dowladda TPLF taageerayaashada inta badan Mareyka waxay ku eedeenayeen in waxa weeye kooxda TPLF uu gacan siinayo hore macluumaad baa jiray in waxa weeye Mareykanka uu de taageero siinayo oo dhanka satelliitka xitaa uu ka caawinayo TPLF markii waliba magaalooyinka ay qabsanayeen hadda muxuu ka yiri go'aanka TPLF ee xabadajinta degdeg ah ee gobolka Axmaarada iyo Tigray ee anfarta ay ka baxan ciidankood Mareykanku aad buu soo dhaweeyay arintan war qoraal oo ka soo baxayna waxa lagu yiri waxaan rajaynaynaa in dib u gurashada ay sameeyeen ciidanka TPLF ay gacan ka geysan doonaan wada ballaaran oo diblomaasiyadeed oo xal loogu raadin doono arrimaha cakiran iyo colaadda ka oloosan waqooyiga dalka Itoobiya marka Mareykanku si adag oo weyn oo culus uu u soo dhaweeyay dib u gurashadan ay sameeyeen TPLF horey waqtiga carabka ugu soo dhufatay waa lagu xamanayaa Mareykanku inay taageerayaan TPLF oo Maaliya moodba ay ku taageerayaan ayna garab waxa u yihiin dawladda dhexe ee Mareykan meesha kale joogana iyadana waan ognahay waxaan walaaca badan ay ka muujinaysaa Eritrea ah in waxaan yahay qorshe lagu nabadgelinayo madaxweynta Tigreega iyo TPLF in deegaankooda intay dib ugu laabtaan marka loogu cudurdaaro oo dawladda lagu cadaadiyo inay nabad iyo miiska wada hadalka timaado dagaalkuna uu xuduuda uusan isla dhaafin walaacaas ay muujinayaan qolyaha nimanka Tigreega ka soo horjeeda waxaa sii xaqiijinaya sida degdeg ah ee Mareykanku arrinta ula dhacay una amaanay una bogaadiyay wuxuu yiri wada weyn marka Mareykanku ma ka meel laga hanuuro TPLF la caybsan dem wuxuu hadda wadooyinka waaweyn u furanaya wuxuu ku leeyahay waxaa la furay wada weyn oo diblomaasiyadeed fatada weyn markii dawladda Itoobiya ay ku dhawaaqaysay wada hadal iyo xabajoojin TPLF soo rogaal celinaysay wada weyn ma ahayn hadda xitaa dhabaa furmay musan dhe xitaa kuma sanadin
تي بي الافي بل جوجي اولادا او ميسك ولا هذا الكيماده او دولته اسو قبسوما حدو كو عادادين لها ما ان دعاين وخي دعاي هذا ودا ويين با فرانتي بو ليه مركا انا دبير حتى مو نفرت مركي تي بي الافي اريي لغا ود روناداي وها وي درون اسكي مالح قال اي وين عررين ايدان حبد هذا جوجيو وها وي ولا اقول لها يوم رايكن كينا وحور هو مركي انسا لوغا waad waagi aan wadankii joognay hadaad baadihi samart aur aur wariga ma waaf calis dibaka faray kana sheekadood waaf calin caadi ah marka labada aur ay isgalaan midka aad rabtay inaad u waaf calisay u ka adkaada kan kale ki aad rabin inuu guuleysto oo yar meel yar qabto yad kad kasin marka uu siiday ki kala marka ku gaadi waad u dhangeedeen waad la cayrin umarin way mar baa umarreysa ha arorta markii la ahana marka ay laba isdilaysay aad mid rabtay inaad u afcelisay isaga laftirkiis markii la lagdaad u rogi hadan mareekanka wax is wadooyinka waaweyn ay u furayaa diblomaasiyadada waa afcelinti si fiican waxa aad ma sahay guray dawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaa qodobkan waxa ay noo soo socdaa warbixin kale oo aan ku eegayna iyadana isla xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia tan ay kulan doonaan nabadgelyo saaxiibayaal